qadir wareen aan kaga mahadcelinaya waqtigaagii mar kale soo dhawow soomaali ayaan ku guda jirnaa bal wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka turkiga iyo soomaalida dhalinyarada waa mahadsantahay ayaan dalkan turkiga ayaa ku suganahay gaar ahaan magaalada istanbul oo ay ku nool yihiin in badan oo soomaali ah waxaa dhowaanahanba ka soconayay howlgallo xooggan oo ay sameynayeen laamaha ammaanka gaar ahaan ciidamada booliiska ee dalkan turkiga howlgalladu waxa ay saameeyeen soomaalida ku nool dalkani gaar ahaan dhalinyarada ku nool magaalada istanbul ee waddankan turkiga maalmihii u dambeysayba magaalada istanbul gaar ahaan dhanka ay soomaalidu u badan tahay xaafad lagu magacaabo faatix ama degmada lagu magacaabo faatix oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee magaalada istanbul ay ku nool yihiin soomaali fara badan waxaa laga sameeyey howlgal xooggan waxaana lagu qabqabtay dhalinyaro fara badan waxaana hadda la sheegay in xabsiyada magaalada istanbul ay ku jiraan dhowr dhalinyaro qaarkoodna markii dambe lasoo daayay kadib markii sharciyada qaar ay u saxnaayeen balse inta badan dhalinyaro soomaaliyeed oo aan haysanin wax sharci ah ayaa hadda xabsiyadu ku jiro waxaana la rajaynayaa in dib loogu celiyo dalka sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dalkan turkiga howlgallada marka ay sameeyeen ciidamada dalkaasi u dhashay goorme ayay bilaabeen wallaahi waxa ay bilaabeen 10-kii bishan howlgalkan waxa uu si xawli ah kaga socdaa xaafadan faatix ama degmada faatix oo inta badan ay ku nool yihiin soomaali fara badan sidoo kale ayaan ciidamadu waxa ay gudaha u galayeen goobaha meheradaha ay soomaalidu halkan ku leeyihiin gaar ahaan maqaayadaha ay soomaalidu ku leeyihiin magaalada istanbul waxaana maqaayadahaasi ku caweeya ama ku shaaxiya dhalinyaro soomaaliyeed qaarkoodna halkaa ka daawado ciyaaraha waxaana laba habeen ka hor goobo ka mid ah maqaayadaha ku yaala magaalada istanbul ay soomaali leeyihiin waxaa laga qafaashay ama laga qabtay dhalinyaro soomaaliyeed qaarkood ayaaba maqaayadaha isaga cararay ama gidaarada ama derbiyada ka booday si ay kaga baxsadaan ciidamada booliiska oo halkaasi ugu soo galay balse dhalinyaro kale ayaa goobta laga qabtay oo xabsiyada dalkan turkiga ay ciidamada ku xireen mana jirto wax safaaradda soomaaliya ama mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ee dalkan turkiga oo arrintaa wax ka qabtay ama ka hadlay sidoo kale waalidiinta qaar ee dhalinyarada soomaaliyeed dalka ka maqan gaar ahaan waalidiinta soomaaliya jooga ayaa waxa ay la soo xiriirayeen dadka kale ee soomaalida ee halkan ku nool si wax loogu sheego dhalinyaradooda ama dadkii ay dhaleen oo halkan ku sugan hadda xabsiyada qaar ee dalkan turkiga weli dhalinyaradu ay ku jiraan wax ilaa hadda u tageena ma jiro ciidamada booliiskana sidii ay howlgalka u wadaan maalinkii shalay ugu dambeysay magaaladani waxaa laga qabtay dhalinyaro kale oo soomaali ah howlgalkiina sii xoogeysanaya ayaan howlgallada markaasi sida la sheegay dhalinyarada la qabqabtay meel meherada ayay ku shaaxiinayeen ama ay ku caweynayeen sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in guryaha laysku gargaraacayay dhalinyarana lasoo saarayay arrintaasi maxaa ka ognahay wallaahi ayaan weli ma jirto ciidamada booliis oo guryaha galay laakiin waxaa la sheegay in meheradaha laga qabqabtay dhalinyarada gaar ahaan goobaha maqaayadaha ee magaalada istanbul iyo weliba wadooyinka oo askartu taagan yihiin booliiska maalinkii shalay waxaa ka mid ahaa waxaan aaday magaalada si aan halkaas wax ugu soo iibsado balse ciidamada booliiska way istaajiyeen sharciyada ay ku weydiinayaan qof aan sharci haysaninna ciidamada booliiska way kaxaysanayaan oo saldhigyada qaar ayay geynayaan gaar ahaan goob lagu magacaabo tusla oo ka mid ah saldhigyada booliiska ee dowladan turkiya qofka halkaa la geynayaa waxaana halkaasi loogu qaadayaa test karoonaha ama qofka inuu karoono qabo ama uusan qabin kadibna waxaa loo gudbinayaa saldhigyada booliiska gaar ahaan qofka dhalinyarada soomaaliga waxaa la geynayaa saldhig ku baxsan magaalada istanbul ama gobol ayaa laga ridayaa oo 4-10 saac u jira magaalada istanbul waxaana ay saamixinin in qofkaasi uu iska soo bixiyo qarashkii gaariga kusoo raaci lahaa maadaama xabsiga uu ka dheer yahay magaalada istanbul oo ku yaalo gobol waa gartay bal dhalinyarada kale ee iqaamada haysta ee turkiga ku sugan ma jira xiriir ay la sameeyeen jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool wallaahi ayaan weli dalkan turkiga jaaliyad badan ayaa ka dhisan runtii jaaliyad ay dadka soomaaliyeed ka wada dhexeysay ayaa dalkan turkiga ka jirtay balse
berihii u dambeeyey dhowr jaaliyad ayaa halkaa laga dhisay, welina waxa caqabadaas way taagan tahay oo lama hayo jaaliyad sax ah oo matasha Soomaaliya ama dalkan Turkiga Soomaalidu ku nool, balse dadaallo badan ayay sameynayaan dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Ayaan aan kugu sii daro, ma ahan oo keliya dadka la qabanaya dhalinyarada, waxaa jirto goobo ganacsi oo ku yaallo dalkan Turkiya oo ay Soomaali leedahay oo albaabada lasoo dhuftay ama la xiray, kuwaas qaarkood ayay dowladdu ku eedeysay inaysan haysanin wax shuruuc ah oo ay halkan ganacsi ku samayn karaan Soomaalida. Magaalada Ankara ayaa ka mid ah wararka aan ka helay oo dadka qaar ay ii sheegeen in maqaayadaha ku yaalla magaaladaasi ay booliiska u galeen dadkii joogay iyo shaqaalihii maqaayadaha, gaar ahaan maqaayad lagu magacaabo Saab oo ku taalo bartamaha magaalada Ankara oo ay Soomaali leedahay. Waxaa laga qafaashay dhalinyaro Soomaaliyeed oo goobta ka shaqaynayay imaamulkii maqaayadaasi, waxaana jira weli maqaayaddii way xiran tahay oo ma jiro wax shaqo ah oo maqaayadda ka socda. Ankara sidoo kale howlgalku wuu ka socdaa, Istanbulna haba sheegin howlgalka xoogiisa ayuu ka soconayaa. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, ma jiro qof mas-uul Soomaaliyeed ama mid ka mid ah safiir ama mid ka mid ah safaaradda ama safiirka Soomaaliya ee dalkan Turkiga jooga oo arrintaas wax ka qabtay. Dadku way cawanayaan, ma jiro marka wallaahi faallo ka muuqata ama dhanka safaaradda ha noqoto ama dadka kale ee Soomaalida ee ku nool dalkan Turkiya oo ay wax kaga qabanayaan xaaladdan ka taagan dalkan Turkiya. Howlgalkan oo socda ayaan Istanbul iyo Ankara ayuu ka socdaa, marka Soomaalida ayuuna aada u saameeyey howlgalkan. Waa garta marka Soomaalidu markaad weydiiso maxay tahay caqabada ugu weyn ee ku hor gudban inay sameystaan iqaamada, maxay u jiidata taasi? Maasanta ayaan runtii dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga ma diidano in ay sharci sameystaan. Runtii waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaali ah oo isugu jira dumar iyo rag iyo dad waayeela ah oo habka sharciga ama shuruucda u hoggaansamay iqaamadii xareeyey oo lacagii qarashka bixiyey shuruucdii waddankana maray kadibna rajagta la siiyey ama diidmo la siiyey. Mana sheegi karno walaa caqabadaasi meesha ay ka jirto, balse dowladda Turkiga xiriiro lala sameeyey waxa ay sheegtay in dadkaasi sharci ay ku xareysteen uu yahay mid khalad ah. Tusaale, qofka markuu xareynayo sharciga ama degnaanshaha waddankan iqaamada, qofka siduu u socdo qof kale ayuu u tagayaa oo magaalada kaga horreeyay ama magaalada kaga soo horreeyay oo muddo joogay, markaas ayuu leeyahay sharciga dalkan Turkiga iga xaray, qofkiina si fiican uma yaqaano, shuruucdiina ma yaqaano, waddanka ku cusub yahay oo hadduu dalka ka yimid. Qofka kale uu dhahayo shuruucdii ii sameeyey iqaamada, waxaa laga yaabaa in warqadihii ama dokumentigii saxda ee laga rabay inuu mid ka mid ah uu ka khaldo, sidaasna qofkii rajagta lagu siiyo ama diidmo lagu siiyo. Sidoo kale ayaan dadka iqaamada rajagtiga inta badan waxaa lagu siiyaa guryaha Soomaalida ay ka degan yihiin dalkan Turkiya, qaarkood looma ogola in lagu xareysto sharciga dalkan Turkiya ama adreska guriga lama ogola in lagu xareeyo, gaar ahaan hadda xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee lagu magacaabo Faatix oo ku yaala ama degmada Faatix oo ku yaalo magaalada Istanbul, goor hore ee dowladda hoose ee waddankan Turkiya ka diiday in lagu xareeyo iqaamada. Marka qofkii wuxuu Istanbul ayuu imaanayaa, degmadan Faatix guri ka mid ah ayuu ku xareysanayaa adreska, kadibna sidaas ayuu u helayaa diidmada ama rajagtiga. Waa gartay, bal marka cadadka dhalinyarada haddeertaan xabsiyadaasi ku xiran ma la soo ogaaday oo baaritaan ma lagu sameeyey? Sidoo kale marag keli baa la xiray mise raggii dumar dhammaan way isugu jiraan? Waa maasanta ayaan wallaahi, mid ka mid ah dhalinyaradaasi oo muddo 3 maalin ka hor lagu xiray gobol lagu magacaabo Adana oo ka mid ah gobollada dalkan Turkiga oo kadibna lasoo sii dayay, balse sharciisa u saxnaa laakiin iqaamadii ma uusan wadin oo guriga ayuu kaga tagay mehrad oo aan sidaas ugu fogeyn hoygiisa ay wax kasoo iibsanay, balse booliiska ayaa goorta wadadaas ku qabtay. Markay sharci weydiiyeen waxa uu sheegay in guriga uu kaga soo tagay, sidaas awgeedna xabsiga loo taxabay ama gobol laga riday. Marka lasoo dayay kadib ayuu ii sheekeeyey, wuxuuna ii sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed xabsiyada ay ku jiraan oo kor u dhaafay ilaa 50 dhalinyaro, qaarkood ayaaba Muqdisho laga dejiyey sida uu ii sheegay. Sidoo kale ayaanay qof aan sharciga xataa qofkii wato magaalada Istanbul waa la kaxeynayaa oo xabsiga ayaa la geynayaa si sharciga loogu hubiyo. Booliiskuna waxay amar ku soo rogeen qofka iqaamadiisa ama sharcigiisa uu yahay Ankara oo Istanbul uu joogo lagama yeelayo ama lagama aqbalayo in Istanbul 3 maalin kadib uu sii joogo magaaladan. Waxay booliisku sheegeen in qofkaas magaalada Ankara uu dib ugu laabto oo Istanbul uu sii joogi karin.
qof iqaamo istanbul ama sharci istanbul watana magaalada ankara 3 maalin ma joogi karo. Marka wallaahi sharcigi aad u adag yahay, dhalinyaro fada badan oo soomaali ayaa xabsiida isaga jirto, ma jirto marka cid ilaa ay hadda ka hadashay ama dowladda federaalka ee soomaali ha noqoto ama safaaradda soomaali ee dalkan turkiga ha noqoto. Marka howlgalka ayaa waa u socdaa booliiska. Markay dadka shacabka ay daad gureynayaan xabsiga u taxaabayaan, ma jirtaa dabcan siyaabo qaldan ee dhalinyaradaasi soomaalida ay ula dhaqmaan? Sidoo kale xabsiyada nolosha ka jirtaa, waxa kala socotaan? wallaahi ayaan dhalinyarada qaar lasoo sii dayay waxay ii sheegeen in xabsiyada dalkan turkiga aanu dhibaato ka jirin, si fiicanna booliiska ay ula dhaqmayaan dadka soomaaliyeed. waxay ii sheegeen soomaalida xabsiyada lagu sii dayay in turkidu ay aad ay isku necban yihiin ama ay xabsiyada qaar ay ku hayaan dadka carabta kasoo jeedo, gaar ahaan suuriyaanka, afghanistanka iyo kuwa. Laakiin soomaalidu waxay sheegeen in laga tixgeliyo xabsiyada qaar ayna booliiska aad ula macaamilaan. Marka waxay ii sheegeen in soomaaliya aysan dhibaato ku qabin xabsiyada. Waa garta. Ugu dambeyn, marka Bashiir, adigoo mahadsan, hayminka ama xilligani la joogo waa sidee dareenka reer Turkiga ee shacabka soomaaliyeeda? wallaahi ayaan waa mahadsan tahay. Marka aan weydiiyey soomaalida dalkan ku nool, waxa ii sheegayaan in Turkiga ay kaga dhamaatay soomaalida. Qaarkood ayaaba dalkii isaga laabtay ayagoo sharci haysto ama iqaamadi haysto. waxay sheegeen in dalkan aan ku noolaan karin. Waxay kuu sheegayaan in shaqo aysan jirin. Sidoo kale dadka qaar Turkidu u dhashayba markii kasoo qaad tareenka aad saaran tahay ama baska aad la saaran tahay, hadduu taleefon kuu soo dhaco ama asxaab ay kusoo dhacdo ama ehelkaaga ay kusoo dhacaan, marka si fiican uma hadli kartid oo dhabaqaaga lama ogolo. Waxay kuleeyihiin taleefonka dami ee aamus. Marka dhibaatooyin badan, caqabado badan ayaa dalka ka jira. Marka soomaaliya dareenkooda wallaahi lama cabiri karo. Dadka qaar way isaga laabteen dalkan oo dalkii hooyo ayay ku laabteen. marka dadkii kale halkan joogan waxay kuu sheegaanba in ay dalkii u laabanayaan oo dalkan Turkiga aysan ku noolaan karin. dhalinyarada qaar oo doonayay in ay kasii baxaan dalkan Turkigana wayba kusii adkaatay oo xaaladda way ku adkaatay oo ciidamada dowladdan, gaar ahaan ciidamada ilaaliya xuduudaha dalkan Turkiga, ayaaba soo rogay amar ah inaan laga gudbi karin xuduudaha ay la wadaagaan Turkida dalkan Griiga ama dalka Griiga. marka isku soo duub ayaan, xaaladdu way adag tahay. soomaalida lama oga halka ay ku dambeyn doonaan. aad baad u mahadsan tahay wariyaha Turkiga Bashiir Cabdiqaadir ayuu ahaa. Bashiir, waan kaga mahadcelineynaa waqtigaaga. waa mahadsan tahay ayaan adaa.